وبعد ولاليال مركوات وان السلام ان شاء الله السلام عليكم ورحمه الله مركه لبات وصيد الله شيخ عنوان كلمه ام محاضره وحي كسابسنت هي اف عربي وشيخ عبد القادر كشيخ مركه اف صومالي انه فضودينتا دينتا وحيالها انو واجبيسي او قفكه لغا فوديديو ليراد ما قادي كرتيد اسكا دا ama ma qaadi kartid wax kala lagu bedelay si kala u dhaqmaysa adigu arintaas oo u dhaxeysa in dadka qaar koodna ka badbadiyeen oo waxyaalo sharciyo aanu fududayn daliil aan loo hayn ay uun fududaynayaan oo diintii markii dambe ay u ekaanayso wax qofka iyo doorashadiisa u khuduucaya oo wixii isagu aanu samayn karin uu leeyahay ma samayn karo iskaga tagaya wixii uu marka awood u leeyahayna uu leeyahay waan samaynaya iyo qolo kale oo iyagu waxyaalo ilaahay ba dadka fududeeyay oo aan lagu cuslayn oo aan lagu dhibin oo ilaahay ba ka yasiray ka dulqaaday ku culaysinaya arrinkaas aynu rabnaa inaan Alla ka dhigo insha Allahu ta'ala inuu wax ka tilmaano dhowr qodob baynu marka u qaybin doonaa kelmadeena qodobka koowaad waxa weeye macna taysiir fudaydinta maxaa looga jeedaa qodobka labaadna waxa weeye noocyadiisa iyo qaybaha uu kala kaco qodobka saddexaadna waxa weeye madaahirta iyo meelaha uu ka muuqanayo qodobka afraadna waxa weeye adillada mowduucan uu leeyahay waxaynu markaa iyadana aynu wax ka sheegi doonaa deela ka dhigay insha Allahu ta'ala mar labaad dib ugu soo noqon doonaa noocyadiisa waa inuu markaasi tafaasiil inta ka yar sharax badan inuu ka bixino waxaanu ku khatimeynaa ugu dambeeya tusaalayaal muujinaya dadka waxyaalaha Ilaahay uu fudaydiyay adkaynaya tusaalayaal ama waxyaalaha Ilaahay aanu fudaydin adkaynaya ama waxyaalaha Ilaahay uu adkeeyay oo sharcigu adkeeyay fudaydinaya tusaalayaal markaas inuu isla fahanno ayuu markaa ku khatimeynaa diyaal ka dhigay insha Allah iyo markaa dardaaran iska guud معناها التيسير فضيدنتو كلمة أفك عربي التيسير وحي كتم يسر على وزن فعل مصدر كيدون نقونا يتيسيرا على وزن تفعيلا فضيدن وفضيدي فضيدن معنو مركا وحل فضيدي ووح مركا ورع أصلا وحل فضيدي وولا سوخ في فيي ووح مركا ورع انتا كعصلا وحن مركا اللي فضيدنا يا محن نقونا يا وحن لفضيدنا يا لقاها الله يحوي احكامتي شرعيك التكليفك أهي بمعنى وحاسا حرامة ومركا اللي يرادو حرام كامها أدقى مركا ولا قافو دي دي أدقى أما وحاسا كراها وقفك اللي يرادو أدقى كراها كامها ولا قا خفيفي أما وحاسا واجب وقفك اللي يرادو أدقى واجب كوكماها مركا أما وحاسا سنة وقفك اللي يرادو أدقى سنة كوكماها سؤال كميست مركا حكامتي التكليفك أهي خاصة حرامتي واجبكي oo marka qofkii laga fudaydiyo la yiraahdo wixii waajib kugu ahaa in la rabeen aad sameeyso ha sameeynin iska daa ama wixii xaraam tahay la rabeen qofku ka fogaado oo la yiraahdo waad sameyn kartaa way sharciga qiil ba lagaaga helaya erey bixintu marka waa mowduucaas hadii Alla ka dhigo insha Allah inaga sharciga noo la layaal hadii aynu u gudubno noocyada ama cafwan madaahir at-taysir fi ash-shar'i sharcigeenu meelaha uu ka muuqdo fudaydintu inta inaysan mowduuca gudagelin waxaan leenahay fudaydintu ama diintu inay wax fudaydiisa laba qaybood weey si guud markaan u qaybino qayb waxa weeye diintu asal ahaan ba fudud iyada waxaan leeyahay waa waajib ama waxaan leeyahay waa xaraam ee midna la inaga rabo inaan la nebaado midna la inaga rabo inuu ka cararno ayaaba iski horta sahlan oo aynu samayn karno waajibkana waa la iman karnaa xaraamtana waynu ka tegi karnaa adillada iyo quraanka iyo sunnada ku soo arooray aynu dibka akhrin doono inay diintu fudud tahayna waxa looga jeedaa macnuhu ma aha inaad wixii ilaahay kugu waajibiyay aad ka baxsato ama xaraamti inaad u qiin doonato oo dabadeedna aad tiraa diintu way fudud tahay macnuhu sidaas ma aha ee macnuhu waxa weeye diinta lafteedaaba fudud axkaamta sharcigaaba sahlan oo lala iman kara maxaa yeelay culimada fuqahaadeena waxay yiraahdaan qofka bani aadamka si ilaahay wax ugu waajibiyo ama balse xukun ba loo saaro nooc doorab ha noqdee laba arrimood baa laga rabaa in laga helo qofkaas
labada arimood hadii laga waayo ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka dooni maayo amarka kowaad waxa weeye amarka kowaad tilmaanta kowaad inuu qofku fayow yahay oo aqlu wax ku garto u leeyahay tilmaanta labaadna waxa weeye inuu jir ahaan u xoogan yahay oo waxan laga rabo uu sameyn karo arintaas marka culimadu waxay yiraahdaan hal calaamay leedahay calaamadaasina waxa weeye buluuqa inuu qofku qaan gaaro sadarteed baa waxay yiraahdaan shardu takliif waxa weeye العقل والبلوغ قف كإن إلى هاي وحكة دونه قل له وح سوا كأح حرام كدرو أما وح سوا واجب الله كعلي لبضع الرماد بعلى جربه أما لو قلت المان سنايا إنه قف كو قانجاري إنه قانجاري معناه دمرك وحوي شركي سوا حميل كرا واجبات كإلى هاي صاره عقلي هان إنه في يوي هاي أو يحق جرن كرا لبضع قد مرك سو أوروري سو معناه ذو حوي وح آذن أودي كرين إلى هاي كامر سبحانه وتعالى sadarteed waxa laga rabaa waa maxay waa waxa sameyn karto waxa sameyn kartaana waa wax sahlan oo ku fudud weey dhinaca markaan ka eegno diintu asal ahaan bay u fududahay adilladan akhriin doonaana waa tilmaamaysa hadii Alla ka dhigo insha Allah sharciyeena islaamku asal ahaan buu u sahlan yahay wax culus ma aha markaynu qodobka ka gudubno baa waxa leenahay asal ahaan haba u fududaade wixii asal ahaan u fududaa baa hadii ay hebel iyo heblaayo ku adkaadaan salaadi boo qofku dhabarkii ba xanuuno waa istaagi kar waay markii hore waa sahlanay waana sahlan tii qofku 10 daqiiqo iyo 10 daqiiqo iyo taagnaado oo quraan akhriyo waxa uu is badan ma aha wixii sida u sahlanaa hadii qof inaga kamida uu ku adkaado sharcigu markaa wixii sahlanaa buu sii sahlayaa sii fududaynaya atana nabigu kaleey calayhi salaatu wasalaam salli qaa'iman fa in lam tastati' fa qaa'idan fa in lam tastati' fa ala janbik istaa ku tuku hadaad awoodi weydo fariiso hadaad fadhiga awoodi weydo jiifso ana wixii markii horeba sahlanaaba hadaan la sii fudaydinaya labada nooc baynu guud ahaan marka u kala saari karnaa oran karnaa fudaydinta diintu ay ka hadlayso sharciga inoo maaragtay quraanka iyo xadiiska ku soo arooray waxa weeye ka koowaad inay diintu markii horeba sahlan tahay waynu ku dhaqmi karayna tusaaleyaal fudud hadaad soo qaadato yaani waxaad arkaysaa sida ay diinteennu u sahlan tahay yacni meelay ka muuqanaysaa meelaha ay ka muuqanayso ama madaahiru taysiir waxaa ka mid ah caqiidada hadaad eegto muxuu ahay inaga diinteenna islaam caqiidada maxaa laga rabaa qofka muslimka soo muslim u noqdo wax mucaqadahoo adag oo dhib badan oo culus oo qof aqoon gaara leh uu ka bixi karo ma aha waxaad aad u sahlan wey inaad ilaahay rumayso subxaana wa tacaala adigoo koonkan eegaya iyo sida ilaahay u abuuray mucjiskee maaragtay la yaab kale waa waxaad aad u sahlan qofku marka inuu caqiidada islaamka qaato waxaan la fahmi karin ma aha hadda nimanka kristanka dhulkooda aan ku noolnahay caqiidadoodu waa wax aad iyo aad u adag oo aan la fahmi karin waxayba ka bilaabmanaysaa saddex ilaah oo haddana mid ah qofka waqti bay ku qaadanaysaa inuu sharxo yacni wadaadka baadiriga ee raba inuu dadka diinta u sharxo waqti bay ku qaadanaysaa waa saddex haddana waa mid waxaa laga yaaba marka la yiraahdo oo see suurtagal ku tahay inuu markaa tusaalayaal maaragtay caqliga bani aadamku si uu ugu soo dhaweyn karo u keeno innaga diinteenu waxaa mucaqadka amaha ee aan la fahmi karin adag maaragtay caqliga xataa marka qaarkood mustaxiilka ku ah laakiin wax la fahmi karo oo sahlan alla keliya jira adduunkan abuuray in la caabudana mudan xaqna u leh oo wax qofka bani aadamka u garan karo ama habeeniyo ama ha rumeeye markaad eegto cibaadada ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga rabo tusaale waxaad u soo qaadataa tawbada atowba inaan tawbad keenno ilaahay u noqono subxaana wa tacaala tawbadu wax shuruudo ma leh laynaguma adkayn keliya waxay kaaga baahantay inaad qolkaaga inta hoosta ka soo xidhato tiraahdo ilaahayo waan kuu tawbad keena laynama oran xoolo intaa la eg bixi haddaad doonayso in tawbada laga aqbalo laynama oran salaad intaa la eg tuko haddaad doonayso in tawbada laga aqbalo soom intaa la eg samee laynama oran toobadu meel hablaayo unbay ku ansaxdaa markaad halkaa un tagto aad kacbada dawaafto tusaale ahaan yunbaa toobada laga aqbalaya laynama oran zaman laguma xidhin lama oran ramadaantun la sug marka ramadaantu unaad gaadho unbaa toobada la aqbalaa ama wax lamid ah yacni waa waxaa sahlan ee ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabkeeda u furay yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allahi tawbatan nasuuxan ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala cibaadaadkeenoo dhanna markaad egto waa sidaa sida ay u fudud tahay oo u sahlan tahay waxaad fiirisaa salaada fiiri sida ilaahay u sahlay subxaana wa tacaala waqtigeeda laynaguma ciriiriyin waqti waasica layna siiyey salaadu waqti bay soo gashaa laynama oran toban daqiiqo gudahood haddaadan ku tukama baxaysaa
إلهي وينو سالي سبحانه وتعالى وقت واسع لسي يقفك مسلم كان مرق قاركود وحوي هذه حاجة يدبات أي شرطه وضبطك كرا صلاة ديو يعني مارك وكاس صومك بقدر كيسا سيد إلهي نوقف دي سبحانه وتعالى ويذي هر صومك شرعي قلنا إسلامك يعني سيدا هدى أوف دي حتى ما هاي لكن إلهي وسيف دي سبحانه وتعالى قدو كاس دبان كارك دونا إن شاء الله معاملاتك أي هبلغنك أي يعني وحوي مارك أحكام الدين تن إسلامك جورك يا بيع يا وحلا متك شروط أدق وأن الفهم يلقو محرين وحقول لي لي قف كان ذو حكي بسنة يسوع وحنا دي بسنة سنة وإنه حلالي هاي إسنا لي هاي أو ملكي يسوع كتيرة أديكونا عاد هنتذا ذو حكوب دلنا يسوع عاد لي هذا هاي ما شانا أي كمر أنت هاي يعني مارت وحسه سجلين إيو جهالة إيو يعني مارت أنا يشرين أنت هذي اللي هلو معاملة دي وين صحيح هذي الله كده إن شاء الله waxa loogu talagalay qof kasta oo muslim ah inuu yaani wax diintiisa ku dhaqmo karaayo ama han noqdo mid yaani wax ay maartay wax qoro wax akhriya ama han noqdo mid aan waxna qorin waxna akhriin salaadii baad arkaysa midan iyo soomki iyo cibaadadkaas waa weyn maxaa lagu xiray waxa lagu xiray waqtiga marka aad eegto wax qof kasta oo bini'aadam garan karo waxa la qoroxdo markay madaxaaga ka dagto duhur baad tukanaysa harkaagu markuu adiga ku leekaado casr baa ku soo galay qoroxdo markay dhacdo مغرب تكوني سأ شاع عمركم مدوب هذا عشا كوسو قلي واجو مركو دلاعه صحة تكوني سأ بني آدم كل ما فهم كلام أقوم قارة يو كورس قارة يو تخصص قارة وما بهنا شيء قال فضوي رمضان كمرك بيشو على طاعة عرقتان النبي يقول عليه الصلاة والسلام هدا عرقتان الصوم هدا عرقتان أفرع أحكام تمرك الشرع جين ووحى سدا أسهل يقفك بني آدم كأجران كرم زكدي وحلا يروحولها أبو ذهب كي يلعقتي أوكله مرك أي سكجوز جيران واحد كم بحنا يسا يعني واحد ما ربت ربع العشري أفرت الميلاد بعضو قايبين يسا ميل بعض بحنا يسا أفرت الموضوع أنت أتكلمتو هل ميلهم بحنا مرك سنة كسوري مرك لينعكس هذا كفير يسوع حكمته نأي دينته إن الإسلام هو واحد سهلا سمين تمرك الله جهل إن الله سمين كروي سهلا تاعي إن له فهمه أوقفه وفهمه واحد الله جربه ويسهلا تاعي waxa qoon gaar ah iyo takhasus gaar ah iyo cilmi gaar ah u baahan ma aha meelaha laga arki karo sharciga inuu fudud yahay sahlan yahay waxa kamid xaraamta iyo xalaashi waxa xaraamta iyo waxa xalaasha iyo ma badan keeba badan yaani wax la isba barriga karo ma waxaan oran karnaa xaraamtu waa wax tirsan xalaashu se waa waxan la koobi karin saadarta culimada waxay yiraahdaan al aslu fil ashiyaa al hilu shay kasta asal waxa uu ah inuu xalaal yahay geed baad aragtay wad cun kartaa khudaar baad aragtay wad cun karaysa yani waxa aan leeyahay waxa adduunka yaalo waa xalaal ila ma ay wax daliil xaraamay muhiim qof markaa hadduu ku yiraahdo arintani waa xaraam waxaad xaq u leedahay inaad tiraado maxaa u daliila ila wax kastaba waa xalaal way fududahay marka in lagu dhaqmo wixii aad iska ilaalinaysay waa kooban yihiin waxa adduunka bani aadamku wax abayo waxa la inay yiri ka maskaxda wareeriye iska ilaaliya bas waxa bani aadamku wax cunayo wax yar baa la ino diidi doofarka iska ilaaliya waxa ilaahay qeyrki loo gooray iska ilaaliya waxa baqtigeey aan maaratay waxa iska ilaali waxa yara tirsan ba aad u kooban baa la ino baaragtay sharci wanaaga xaraamiya dhinaca kasta ka fiiriso marka diinteenu waa shayga fudud fahamkeedana fudud yahay ku dhaqankeedana fudud yahay dhinaca kale marka aad ka eegto tashriic laftiisa yaani shariicadu mar ma soo wada degin ayar ayar bay soo degtay soo degida ay soo degaysay lafteeda waxa laga arki karaya sida diintu u fududdahay u sahlantahay lana doonayo bani aadamka in wax loo sahlo oo loo fudaydiyo hal tusaale hadan soo qaadano zakada ala sabil mithal ama wase zakada waxba ka sahlan soomka markii dhawada inuu tilmaamayno soomku ilaahay muxiiri subhanahu wa ta'ala markii hore fi suurati al-baqara waxa la yiri qofkii awoodi kara inuu fidiye bixiya ha bixiyo oo dadku waxay khiyaar u lahaayeen inay fidiye bixiyaan iyo inay soomaan markii dambe waxa la yiri faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu qof an la yaala iyo qofkii bisha haadiraha soomo dadku isku xukuma noqdaan hal wada soomo soomku sidee buu ahaa wuxuu ahaan jiray min suhoor illa ma ay suhoor ma jirin markii hore afuradan iyo habeenka wax la cunayo iyo ma jirin suhoor illa ma ay suhoor markii dambe xukunka la nasaxay waa la fudaydiyay markaas waxa laga dhigay hadaad afurto inaad habeenki wax cuni karayso لكن هذا أفراده كده عفتو واحد له حكم نقول إيسا سحور إلا سحور أفكا كانوا وضعي سنة سحرير كانوا وضعي إلا لنسا
هدنا ولا سيف ضيدي مركز صاوح الله قد جاي وحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هدي أذهبين وصوغرنا وحباد عنيسان ريرهن وايدين حلال هدي أي مال نقطنا وايدين كحرام ولا فضيدي أدبل فضيدي حتى مركز تشريع مدينة مركز شرعيني سي بني آدم ك واللوس هلي واللوف ضيني ولا غفي فيني غالب كشرع هذا النواصل مظاهرته ما لها مركز كم مقرنس الدين تؤمن وح فضوتها وسهلا والله قدر مكره إلا قفده شيطان قات كيم ويه ما لها صدق أركيسة محاول دليل الدين تاني فضوتها وسهلا تاي أدلة بضم ودليله وحكم إذا آيات إلهي سبحانه وتعالى يريد الله بكم اليسرى ولا يريد بكم العسرى إلهي وحي إذا الله ربا وح فضوت وح علوس إذا كمرة وح اللي إذا كدون شندات كويب سنيسان ووح سهلا أو فضوت بإله إلهي سبحانه وتعالى وحكول الرب الله سبحانه وتعالى ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مذكر قرآن كوا وحسهلا ولا قد أغمي كرا ما قد أغمي سام الرب الله سبحانه وتعالى وحكول الرب الله يسوق النبي سكان الله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وحنكوس ودرنا إلى ضدك نحريس طاي وحلص وأن لا قد أغمي كرينا نحريس مها لكن وحسهلا ولا قد أغمي كرا نحريس لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله مركو إلهي كهذا سبحانه وتعالى ننك محال لقربا من أهل كيس كنا فقيه وحو الربي ركيح ولبضان هايستانا وحا إلهي سيه وحا كبحيه كي اللي قعل لي وحبان هايستان موحا اللورنا يا إلا بي الله ولبضان كين ما الله وحير سبحانه وتعالى وحا هايستو وحا كبحيه وحا يري لسيه إسنا مركا وحا كسنا فقيه نبي قلنا وحير عليه الصلاة والسلام إن الدين يسر دين تنو ودين فضوت سهلا سادرت ابو النبي صحابة كورن جلي يسروا ولا تعسروا ددك وحف ضيدية أوها كعص ليننا بشروا ولا تنفروا أبشارية أو ددك إرينا وحكول النبي قل عليه الصلاة والسلام سددوا وقاربوا سددوا معناه ذو حوية مركا يعني لدكتمي أما الله شيشتمي وحلقي يا با ama dadka shishka baranaya in ka qarkooto loo sameeyo goobooyin midba ay mid ku dul wareegayso oo marka u dambeysa dhibic yar ku dhamaaneysa qofka marka aadka uu shishka yaqaana dhibicidaas uu tooganaya ninka laakiin aan shishihanka ahayn maxaa laga rabaa isaga hadisku macnaheedu tilmaamaya sadidu yaani wixii la idin ka rabay si dhaba u toogto oo la kaalaya ma samayn kartaan miya qaaribu u dhawaada marka goobooyinka faraha badan ee midba mid ka dambeysa ha ka bixin adigu ya laakiin dadaal samee oo dhibicdii laga rabay toogo sadid uu qaaribo wax marka sharcigu tilmaamaya yaani wax weeye wixii marka aadan sameyn karin ee aad la iman karin ilaa bay ila la kale lagu ma laha laakiin makhrajki kale sharcigu ku sameeyad marka la iman doonta adilada diintu inay fudud oo sahlan tahay aad iyo aad iyo bay u badan tahay maxaa looga jeedaa marka way fudud tahay waxaanu niri asal ahaan bay u fudud tahay waxaanu kala niri wixii fududaa haddu qofku sameyn kari waayo waa laga sii fudaydinaya halkan way marka meesha mucaamada ujeedada muhaadaradeen waa laga fudaydinaya maxaa looga jeeda maanta haddii aan sheekha u timaado tiraado ee waajibka waan sameyn kari waayo maxaan sameynaya macqligiisa waxa ku soo dhacay inta iskaga riyoodo waranaya sida yeel mise fudaydintu in qofka muslimka wax laga fudaydiya iyada lafteedu qawaacid beeleed oo diintu markay wax fudaydinayso yaani ma aha qof kasta in aqligiisa sidoo doonayee wa ahkam isdaba taala oo leeyahay kan hadaad sameyn weydo kana marka ku waajibay hadii xaraamta aad ka tagi kari weydo waxaasa marka maaragtay Allah subhanahu wa ta'ala iman doonta ma waxa isu dabaya loo la yaqaana oo sumadeysano magacaaban mise waa qof kasta soo iska doono waxa waan yeeli kari waay marka wax weeye waan iska durdurinaya waxaan lahayn ma wax sumadeysan weey waliba tirsan culimadu waxay yiraahdaan diinteenu siyaalaha ay wax u fududaysa todoba nooc weey todobada nooc mid ka sabab daliilkiisu leey oo marka xukun sharci laga guureeyo oo xukun kale la aadayo waa in daliil la haysta marka aad leedahay anigu ka waan sameyn kari waayay horta waa in la xaqiijiyo inaad sameyn kari waydi waan sameyn kari waayay maxaad uga jeedaa waan ka caajisay miya iimaankayga daciif oo maaratay waan iska maaratay ma yeeli karo miya misamee eh xubnahaagan awoodi karin hadii arintu ay tahay xubnahaagu ma awoodi karaan oo ama waa ka tamar yar yihiin ama dhabarka ku xanuunay ma istaagi kartid ama sonkor xun baad qabtaa oo ma soomi kartid wax la mid ah haday taa jirkaaga aanu xamili karin taa weeyo looga jeedo waxba laga fudaydiyo marka
لكن والله الصومك هو إسكندري هاي أو ماركت لما الصومي كرو واحد قال هذا الراديو يدو شركة أبو حميل كرو تا يدو تلقاه الله يتامه شرعكم مركا قفكي شركة أبو حميل كرواي إنه واجب كلي ما دام حرامتي وكتري كروايو سب وحفظ ضيع وحنا لنا تضبط صياد بحفظ ضيع تضبط على صياد متكم إذا أم بعد آدي كرتا وحي كبح سنين وأن شرعي إله ولا قعر الرجال ولا جت جيوب صلي الله كبحين دوانا ديال كريج إن شاء الله شرعي إله ولا جت جيوب ولا قعر الرجال تضبط على الرمض مركب حكم ولا جت جورو يوم مدلو جوري أنا وين الدليل لهلا أفك مركب ليه أي واجب كان هذا لو جمله واجب كان كلا لك علي وإنه هي الدليل عضينا إياه إن واجب كان لجت جورو واجب كان كلا لأهله حديث كمرك دوانا خليه النبي محمد عليه الصلاة والسلام صلي قائما فإن لم تستطع فقاعدا هاد استأكدتك هذا أبوه ذكر وذا فريسو إن فرق اللوجت كان كره حالة اللي مارقت استأج اللوجت كان كره وياه وحاول دليل الحديث كاس مركا حكم شرعي لقى جورة يحكم كلا هذا يو وإن لها يا مركا دليل وإن لها يا كو وأنا هنا أنا كبحين تضبط الصياد يا شرعي وحفظ أيه تضبط إن شاء الله تعالى قضى قضى بنسدم تاجنا بإذن الله وحاول رأيها تخفيف الإسقاط أما تيسير الإسقاط شرعي وحدي كريسة قف قادو وحي سمين كروا إن لقبر هيدو اللي يرادو لقوكو ماله محاو تصالة وحاو تصالة نقوم كر حجك على سبيل المثال ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا إلهي دادك وحو كلي هاي إني حجيان يوربكو أدون صلي لكن وكما قف قادو وذي كروي قف قادو وذي كرين إحوالبان هايسان أما ودادا هدو مراكب غي إن لقوبة دلو ودادو بان آمن هاي أما بسي آن بأوذي كرين أو تشركي سؤان أسامحي كرين إنو صفره يا وحلا مدا لقوا ما لحشك وأكد عيا آية دلفت إذا نقول دليلة من استطاع إليه سبيلا قفك أودي كري وحكم إذا جمعة جمعيه قفك وإيمان كرواي وبسوا حاضر كرواي وأكد عيا قفك وحكم إذا جهادك إن الله درت له جهاده أود بوال يلواي تمر بما شفته هذيل الدمعين هم لقاضوا ويكسر دريسا مركز كلوا وضع يا حكم بجهادك حكم كلا أيام مركز شرعي ورتبه يعني تخفيف كعين كاسوح اللي رادا تخفيف الإسقاط قف كي حكم كي لجر ردي حكم كان مركز على الرديو أو قف كي لجر ردي أو لله هو كان عين وينو مركز الدليل لي وذاتك مركو يرادا عمل إنك شيخ فطوانا يا أديك مسألة سوى كان عضي وينو مركز الدليل ترى من الكتاب والسنة الدليل كتاب كي السنة ذي أو مركز تلمام يا حكم كاسين ورعي مركز وينو ترى هديك له وح يسكن قنيس الشرعي أو مركز لا يسكن جرم مري وحكم إذا تخفيف التنقيس وحي قفك اللي قولها هدو مارك تيدبات اي ترتيه مشاقه او مارك على غير ايو لأي راد مارك ور انت سو شيبه اللي قاربي لكن ما انت ما اوو ذكرت سيدا كان مقطع سادر تيد والا غير ايني والا غافو ضايدين ايا وحكم اذا وتسالو نقول كرا مارك بان فهمي كرنو قفك مسافر كاي سلاديس مسافر كو اسكا قحر اي دبات بدني وسفر قدعة من العذاب سفر كون واقيب عذابك كم اذا ودب بدني هاي قفكاس marka inuu afar ragacdo tukado afar kale tukado afar kale tukado waxa laga yaabaa inay culays ku noqoto sharciigu marka waa ka fudeyd iyo waxa la yiri laba tukanaysa laakiin waa kuma qofka musaafirka ah ka marka dalil baynu hayna niman isagu musaafir baahayn haduu yiraahdo wallahi anuu afarti ma awoodi karo waxaanu oranayna waa laga riday oo laba tukanaysa hadii la yiraahdo waa laga riday oo laba tukanaysa wax loo baahan yahay dalil marka maxaa uu dalil qofka musaafir hayn إنه مركا تخفيف التنقيس وجود الجري كرو أو مركا وحي لقى يرين كرو محاو دليله اللي وحي هذا والدليل هاين شرعي مركا وحي نقول يا وحي عقل جبنا آدم كأخذ وعي وقف قصة مركا صود دون مركا إسقية ليه وحكم نقول كرو تسأل نقول كرو نفقد الزوج كا نينكا نفقد الله جرب وإيه الكيسة هدي واجه رغنيها ودمنا وفقيري قبل ما وحي ورانا يسا واجه رأنت سد بحين شريت هذا نورد أنت يمكن تاع ما يا لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما أتاه الله نينك وحي استحوال بدن هايستا وحال ربا إنو حوالها بدن غير كسكر نفقية لقي لما إنو طبول يرميالو قدسو وحال لي واضي عضي قرف عنو بس نينك أحبا هايسا إن لي رادة دبقيتاك سنة لك من رواه ما لي هكا قلان وقرح ذا كهر صدان هدو أسم أيوه الحمد لله انت سيلاه كو أدن سي سبحانه وتعالى كان عين كان مركا وحال لي تخفيف التنقيس وحي قفك اللي قرر بمركة الغير وحكم إذا نعيد الشرع وحفظ ذيديو تخفيف إن قفك حكمك اللي قبدل وحكمك لا سعره اللي رادو كان ما أنت وقادك رويدي واللي قابدلي مد كلامك على أدب ومارك تي
waxa tusaale noqon kara teemumka ama gogobaysiga waad weysaysan kar biyihii baaba jirkii baaba haddaad weysaysato yacni waxa weeye maaragtay aan xamili karayn qofku waxa xanuunsanayaa wax la mid ah ee qofkaasi markaa waa gogobaysan ama biyuuba waayey biyaba ma haysto ilaa biyo keeno dhulka qodee la oran maayo sharcigu waa ka bedelay waxaa qofkii aan biyo haysan wuu gogobaysanayaa marka waxaa ka mid ah waxa la yiraahdo bedelka istaagii buu ku tukan kar waayey fadhigii buu ku tukanayaa waxaa ka mid ah fidyada soomka wuu soomi kar waayey waxa la xaqiijiyey inaan soomi karin waxyaalaha runtii innaga hadda dhibta inagu haysaaba waxaa ka mid ah qofkii isagooba soomi kara ayuu aayar wuxuu iska oranaya wallaahi ma soomi karo yaa had iyo goorna iimaanka ayaa qayb weyn ka ah xanuunka qofka haya waa sax hadduu cudur dar sharciga haysto laakiin marar badan waxaa qayb weyn ka qofkan iimaankiisa waxaad arkaysaa qof weyn oo da-ah oo sonkor qaba oo hadduu doono xanuuno kalena qaba oo soomaya soomkuna waxba aanu yeelayn waxaad arkaysaa qof dhallinyaro oo xooggan oo isla xanuunka laftiisu hayo laakiin wallahi anigu ma soomi karayo innagu markaa dee sharcigeenu qofka cudurdaar buusiyo hadduu isagu ina yidhahda ma soomi karo xaqugu male inaan dhahno ilaaba ilaa soomi kartaa laakiin isagu isagoo soomi karo is-og inuu soomi karo oo maaragtay jidhkiisii iyo caafimaadkiisii inaan wax badan isoo gaarin ama waxba aan isoo gaarayn inuu yidhaahdo ma soomi karo haddee qofkaas waxa ilaahay lama khiyaamayn karo subxaana wa tacaala ee bani aadamka waad siri kartaa laakiin rabbi weyne oo wax kastaba og yaclamu khaa'inata al-acyuni wamaa tukhfi as-suduur lama siri karayo marka nooca kanna waxaa takhfiif al-ibdaal qofka xukunkii laga bedelo xukun kale la saaro la yidhaahdo ma soomi kartid miyaha xoolaad bixinaysaa ma istaagi kartid miyaha waad fadhiisanaysaa biyihii ma awoodi kartid miyaha ciid baad marsanaysaa iyo wax lamid nooca shanaad waxa weeye takhfiifu ta'khiir xukunkii la rabay in hadda la sameeyo sharci waqtiyada qaarkood wuxuu u fudaydayaa in dib qofkii looga dhigo la yidhaahdo waqtigan ma samayn kartid miyaha xaq waxaad u leedahay inaad dib u dhigan karto sida salaadoo kale jamcu muxuu ahay ta'khiirka in salaadii qof markuu musaafir yahay uu dib u dhigan karayo soomka yacni waxa weeye maaragtay qofka xanuunsan ee xanuunsanayay ee soomka u soo galay ilaaba ilaa soom lama odhan karo hadduu dib ka soomi karo muxuu samaynayaa dib buu ka qallayn doonaa haddii alla ka dhiga insha allah ama gabadhii uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysay iyo xakaamtaad garanaysaan iyo waxa lamid ah ayib amabase baahibaaba haysa qofku uu salaadii u dib dhigayo salaad ood garanaysaanoo haba kala duwanaatiye salaadaha qaarkood baa shan wakti leh waktulfadiila iyo waktuladaa iyo waktulkaraaha iyo yacni qaybo leh salaada waktigeeda ugu horreeya la rabaa in la tukado laakiin xaajo iyo dan iyo waxbaa jira qofku markaa wuxuu xaq u leeyahay oo sharcigeenu u fudaydiyey inuu markaa dib yar dhigi karo oo yar riixi karayo noocaana waxaa la yidhaha takhfiifu ta'khiir waxaa cagsigiisa takhfiifu ataqdiim wixii la rabay in dib loo dhigo ama la rabay hadda in la sameeyo oo markaa lasoo hormariyo waa sida salaada jamcu taqdiimka ogola iyo sharcigu oo inoo ogolaaday zakada in lasoo hormarin karo hadday baahi jirto yacni dhulkii waa baahi iyo dhibaato iyo waxbaa lasoo sheegay waqtigii zakada aad bixin jirtayna ma joogtid inaad markaa zakada intaad soo hormariso laba bilood saddex bilood iyo wax la mid a iyo maaragtay wax ka badanba inaad intaad soo hormariso baahida aad ku gufayso waa la ogolay hadday baahi iyo markaa xaaja marka ay jirto noocaana waxaa la yidhahdaa takhfiifu ataqdiim iyagoo dhanna mid kastaba daliilkiisu leeyay ka lixaadii waxa weeye takhfiifu ataghyiir wixii oo wax laga bedelo noocii loo sameynayay wax laga bedelo lira noocan sidan uma samayn kartid miyaha nooc kalaa sharcigu ogol yahay waad u samayn karto si kale aad u samaynaysaa salaatulkhawfkii oo kale calaa sabiil almithaal yacni ninkii mujaahidka ahaa ee maaragtay cadowga hortaagnaa ee salaada tukanayay salaada sida u tukan karo bay kaga ansaxaysaa sida isagu u tukan karo bay kaga ansaxaysaa haddii aanu rukuuci karin rukuuc lagama rabo wuu ishaarayaa keliya haddaanu sujuudi karin sujuud lagama rabo qiblada haddaanu eegi karin oo cadowguba xagga uu ka xigo yacni waxa weye hadduu sii jeesto ka baqayo in la maaragtay la dhibaateeyo qiblaba inuu u jeesto lagama rabo siduu u tukan karo ayuu markaa u tukanayaa salaaddii oo dhan markaa nuucedibaa isbedelay markaa salaatulkhawfka u fiirsato nabigu calayhi salaatu wasalam saxaabada siduu u tujin jiray si cajiib weeye qayb baa la tukanaysaa salaa waqtiyada qaarkood ee qayb waardiyay noqonaysaa ragcad bay la tukanayaan qoladaasi marka waa dhammaysanaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qoladii kaleu sii sugayaa qoladii kale imanaysa ragcaddii kale la dhammaysanayaan yacni waxa weeye waa salaad ka duwantan aynu hadda yacni waxay maaratay ama qofka aaminka ee markaa uu tukado noocaana waxaa la yidhahdaa takhfiifu ataghyiir yacni wixii aad samayn kari weydo markaa wax laga bedelay nooc kale oo aad samayn karto sharcigu markaa ku siiyey waxaa ugu dambeeya oo ka su-aasha badani ka taagan tahay dadkuna ku taxtagaana takhfiifu tarakhus
شرعنا الرخصة كسيه تصالحان ضرورة تمي حرام تبات كتير كرويلي إن لو يرادو ويكون بنانت تصالح ودمنا يا بقتي بهوري الله وعني كنا دوادي وح كلا لواي alternative كلا يبديل كلا مشرو إلا الدواء مواد حرامي هي كتير تمويه ولا أقولي إنه استعماله لكن وين بديل لواي فهذا قاركود بسائر هذا قاركود نوحي هذا المياء دوود يدو كبتشرتو وحيانها يعني وحوي مارتي الضرورة تقلي كرو قفك ورن كرو دو حارانا بانسكو دوينيا وحيانا كو عليان السبب اللي فهمي كرو وعير هذا نبي قوحي عليه الصلاة والسلام تداو ولا تداو بالحرام بس دوي حرام يسكو دوينينا سادرت دو حرامه دي دو بمون نقون كرتو محايل النبي قد دي عليه الصلاة والسلام ويقول إلى هاي شيء حرام دو إذين مقلين قفكم ما نفتي سكوغان عليا موية ماشان دو مطالب markii la yiri culimadaas oo maxaad kaga duwaysaan kan baqtiga loo baney waxa yiraahdeen qofku haduu baqtiga cuno inay gaajadu ka baayso waa la hubaa sadarteed baa loogu baneynayaa isaga laakiin dawadan hadaad cunto inaad ku baskanayso miya la hubaa ma sadarteed marba hadaan la garanay in ay dhibaatooyii iyo daruuradii qaadi karto inaanay qaadi karin xaalad markaas ku banaanan mayso ala kullin waxaan leenahay iyada laftada way iska soo gudagali kartaa الضرورات تبيح المحظورات مركز ترخص بأنه على هذا يعني قفكي باهي ذا وحن وقيسي وصمين كرايا مركز نوع عاسي مركز وينو دليل أبه هذا تضبطنا السيوط بالشرعي ومركز وحن فضايدية تضبطنا متكم إذا وإنو النقضاء وحن لفضايدينية متكم إذا وإنو سوق ذا قلع مركز متكم إذا سوق ذا قليسنا وإنو مركز دليل يشع وآتر هذا مركز قفك اللي ليه وحن وإلا قاب الدلي هو النوع اللي بدلي جري وإنو دليل يشع inu nooc la bedeli jiray markii la leeyahay waxan waa laga maartay fudaydiye oo tiradii baa laga yiray waa inuu daliil yeeshaa in noocii tiradiisa la yareyn karay u yahay hadii kale sharciigu wuxuu noqonayaa marka wax la iskaga ciyaarayo oo qofka sa marka suu doono marka iska yeelayo oo isaga wadaadka la weydiinayo oo maartay oo khuduuca xoolo u leeyahay oo kala ka dhigan oo qofku doono u siinayo suu doono ugu tasarufay diintuna sidaas ma wax ka qiimo badan tahay weyna ka weyn tahay ahkaamteeduna way ka adag tahay وين كتف غيتير بدنتهاي حكم كسب بني آدم دجستي أنت هذينك جبحنا سيارة وشرع وحفظ يديه وحين مركب بحنا هنا تصاليال عقلنا نوصل وين كرا أي نورن كرنا لبقى بنتنا خيبنا ماله للربيع دتك إلا جفظ يديه ودتك قاركوت قات كيان إيا ما لا أنا هين إلا فظ يديه ودليل بأن الله هين قيبها أن شجرنا متكم إذا نسوق ودجلين oo marka maxay yaani waxa weey ma aragtay Allah mustaan dadkii la isaga fudaydiyay leey iska sameeyay hadayna ku horeyno qolada ku talaxtay fudaydinta oo waxaanu diintu fudaydin iska fudaydinaya ilaa shan tusaalaha kasoo qaadayna insha Allah waxa kamida jamcu salawaati fi sayf kullihi dadka qaar ka baa markuu xagaagu soo galo ama samarku cishaha iyo magrib ba kulmiya saadada qaar fudayd adarkaysa samarba ma soo galay عشاء يوم مغربة ولا كل منا يا أرجع عنك أسوي حدني لما له إنه قفكو اختي هذا قاركود وأما دالين هاي أما يعني اللي بتجاري أي شرتو لا جمعية ولا أقولي وأنا تخفيف كي فضيدنتي تقديمين أما تأخيرين لا بد أمد بيسوق دو جلسة وحنا أود دليل حديث كعبد الله بن عباس رضي الله عنه في صحيح مسلم يغير كي أو ينبغ عليه الصلاة والسلام سلاده بجمعية أيضا روب شيرين سفرنا تشرين مركي النبي قال يرم حاس سدا ويا شيء نوح يرين ومضى إذا إنا أنا دبين أما دبعت هذا أن كدل قاده بان سدا ويا هذا أنا وح الشرع ونود شدين يا إن وقت يدا قارك وقفك يسوع المسافر هين وصل هذه تشمعين كرا قصرين كرا معها جابين كرا جابين تو مسافر لكن تشمعين كرا ودير ده اللي أنت عاوة عشية مسوي كرتيد أما أرورت بتكلها يصير وحلا مدا شرع وكوب النيان المخري مركز تقتو عشنا قدرته لكن سيحق markaad magrib ku tukato cishana aad ku darto hasiir sheekeyn oo maaragtay ilaa xikmadii jamcinta meesha ka baxaysay loo jamcinayo hasiir sheekeyn sahiha marka laakiin yadu waxan meesha ku jirin in waqtigi salaada ba la bedelo la yiraahdo hadii xagaaba soo galo yaani wax weeye cishii iyo magribku isku waqti waa la hormarinaya waxa khilaafaysa asalki sharciga ilaahay yiri subhanahu wa ta'ala inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawqutan salatu wa wahi ilaahay subhanahu wa ta'ala jideeyo awqaad gaar leh awqaada marka laga baxayo oo ruqsa la aadayo وأين مركا ده رخصة وأي وقت جدا كوئكت هاي رخصة وين أنا يدو أص رخصة وين عزيمة دي يسوب الدليل أنا وحي أصل فرعها وين أنا أصل نقول تاعه كلا تصالح نقول كرا تذكر قارك دو مركا كتر حتى جيه
وحكمي ذا وبريهن دم بعد صوب حضي الإمساك والإفطار مع مكة أو إسطنبول إن مكة لا أفره وما رت لا سحرته أما إسطنبول يا تركيا يا مالها لا أفره لا سحرته وصوب حضي صوب كمركو دراذي بأوحى اللي يجري ده سيدنا لما سمين كروادي بدن تاعي إنك سماه نقوم بدن لكن جاليات كلام مسلم كغار كود قرحت يسوع شدبو أفريا ورمحان لا أفريسا وحن لا أفريا مكان لا أفريا محي علي وقت جاب وحن نقضي وقت عدك يا مكان لا أفريا تاو كلام ركض دليل ملأ إذا قرحت يسوع شدوا إن لا أفريا كرم حي ودليله حدليل الله ما هي وإلى يحيي سبحانه وتعالى يعني وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتم الصيام إلى الليل هدي هبين إيه مال بكر بحسن يهين وهبين نتشر هبير هذا مال نتشر تهب بضته أما بالعكس ما النقطة وين ترك وهبين كي إسكبته مال أنتين يراته لكن لك السوعي كراه هبين نتشر مال نتشر تقرح صوب حيص نعي سنة أنت يدون تبع عركها تجناتي صومكو وقت جاء قرح هذا العرك يا مواجد للعنة والله في سنة يا مركي هبين نقطة قرح بعدنا حبل العنة يا سؤالك ميس أما لكن إن لا يراد قرحة يسوع شيء ضوح العنايا تخفيف كأنه عيب جليزة تضبط كيف جليزة ما ولا صهر مريمية ما فرادي ولا صهر مرصديبا إن مركع فرادي ولا صهر مرسنك ورصدا صلاة الله صهر مرين كرو معاود دليل مركع دليل بلا ربع سؤالك ميس وعي كم تي مركع كنت راح تجي مركع شرعي قال قلت راح تجي أو دين تي وحيو كان يسمى مركع وحل عبوه لقوع عياري أو قف كوحي أنا أود كلمة وكتها الروية كعرب وح كم إذا إن لبعض هذه العبادات كجب إحنا waxa la yiraahdo ribada ribada waa hadda qiiral badan loo raadsanay sala waxa lagu leeyahay waxa la soo qoraya shaygaasi waa ribal aan muddo kooban baa loo oran waa ribal aan inta sad bixinaysa laba sanad ku bixinaysa dad ku bixin waydo riba ku fuuleysa qofku waxa la iska qaaday riba ma hayo contract-ka qofku inuu saxay aqdiga inuu saxayana waa aqdi ribawi ah oo qofku wuxuu ogolaanaya hadii aan bixin kari waayo waqtiga ku bixin kari waayo in riba ay fuusho qofkii muslimka aqbalaya lama ogol xaqas adiga waxa niyada kugu jira iyo waxaad ku fakarayso ah muddada gudaheeda ku bixi halal ka dhigmayso inaad i'tiraafto ad aqbasho tiraahdo hadii waqtigaas uu ila dhaafana ribadii baan bixinaya yaani waxa shardigaas wuxuu noqonaya shardi baatil ah oo aqdigi marka burinayo oo baatil ka dhigay dad qaar ku dab hadda wax yiraadaan guriyaha riba la iska iibsan karaa oo baahiba maartay jirto oo waxay maartay bangiyada diriba laga qaato la baasa masajidada hadii riba la iska dhisto dhibaato male yaani waxa way maartay gawaarida hadii riba lagu qaato waka ribadi oo si yar loogu si maartay si qayo waxay kamid tahay waxyaalaha diintu ay marka meel adag ka istaagtay oo marka la fudaydinayo iyada wax dilil aan lahayn waxa kamida dabaaixda ama waxyaalaha la gowraco oo shuruudihii sharciigu u ogolaaday aan dhameystirin هالبل جورعي، ولكن سدي شرعي وأجرادي سي أنا هين لو جورعي، أمر كان الله واسكح حلاله هلا يسكعنه، أما أدرك سقف مسلم هو دكان ذي معرفة كريستن كل هاي إن كأذي جنايا أو هيلب كقاضنا يا، مر كان ترى روح أنا دار مو بختي هاي أو أنت بس والله برضو فتى واسكح بختي بعدو دهنا، أو أضبط عنا يسا، سي أم باقي لو جو خير هذه، شو أرك ميس؟ إذا بيحلا سوا كم ذا حيالا مركز دوتك هذا أي يعني وح مارتي فضي صدين وأي مارتي سهلين وح كم ذا أدوية ذا بدوين كان ويدو بديل له لي كرام قفقي سوا عم بدي أختار كي بقرن دوذن أما الضفار كتشرو أما مارتي مواد حرام يعني كتشران متكب يدي لم ذا ووح أنا وذن مهلي كرا سوا عن قرن يسكح مبارنا يا سك قادن لي مركز حلال بكت قلنا وح بالعكس كوا wixii sharci uu xaraameeyay sida isaga sahlaya qolo iyaguna wixii ilaahay qof ka fudaydiyay oo laga khafiifiyay oo noocyadii todobaadaha mid kamid soo guda galay oo daliilkiisa leh ku adkaynay waxa kamida hadaan tusaaleyaal soo qaadan hadii la ka dhigo insha Allah ta'ala haweenka على سبيل المثال ولا اي طيب مثلا رمتي خضوعي كريسا مثلا اجتهادي الراجح المرجوح خضوعي كريسا دمركو واحد جرى خليج كما سعودي خاصه دود اد او تاغان اورنيسا غاري ما ودي كرتا غبل مسلمه مسما ودي كرتو ايغا ظروفتوده اي بلدكوده اي marka la eego culimadaas iyo waxa ay wax ku dhisaan
marka fatwada qiimeeyso waa fatwo deegan iyo bay agaar oo xusaysay hadii fatwada inta la soo raro la damco in halkan gabdhaha jooga lagu tadbiiqiyo sax ma noqonaysa marka la yiraado iyadoo madal lix caruur jiidayso toddoba caruur jiidada odaygii eriday ya oday baan haysan gabdhuhu inay odayda daayaan waa daruur insha Allah ta'ala odaygii baad doonto eriday inay taraamada iyo basaska iyo caruur la raacdo iyo ma fudud oo gabadhaas ay ku asturan tahay inay gaari wadato digaageedan iyo maxastedan ay ku ridato oo iyana ku asturan tahay shakiraan waxa ah labada inay tartanba sahlan tahay fudud tahay maxay yahay waxa kala duwan waaqaca fatwadaas ay ku dhisantay waaqaca kan ay ku dhisan yihiin hadii marka gabadhi muslimada ahayd waxaanu sharciga ku adkaynin oo makhraj loo heli karayo lagu adkeeyo iyadoo bay akale fatwo maarta khusaysa oo bay adan ka duwan laga duulayo waxaan oran karnaa wixii diintu ay sahashay oo fudaydisay oo marka waxa weey maaragtay Allah subhanahu wa ta'ala ayay kamid noqon kareysa waxa kamida waliga waliga dhalinyarada qaarkood marka qaarkood gabadhii iska guursanaya wali la'aan ama inta ku yimaado ku oranay odagii ba gabadhii ii diiday ma iska guursan kara kilkilada wuxuu ku wataa xadiiskii nabiga kaleey salaatu salaam nabigu yiri ida ataakum man tardawna deenahu wa khuluquhu fasawijuhu haduu idin yimaado mid aad diintiisa iyo dhaqankiisa baad ku galsoontiin u guuriyaba nabigu kaleey salaatu salaam wuxuu leeyahay aniga dhaqankayga iyo diintaydii waxba lagu ma tuumaysan waxa gabadha laygu diiday hadii la ii diido miyaana marka aanan maartay iska meersan karin waxa laga markaan iska meersado waxa ninka loogu diidi karo gabadhana labada kuma eka nabigu labada waa sheegay calayhi salaatu wasalaam kuwa kale oo xadiis ku soo aroorayna waa jiraan qof dumar nabiga la tashatay sallallahu alayhi wasalaam markaasii rasuulka ilaahay hebel iyo hebel iyo hebel baa soo doonay maxaan ka yelaa nabigu markaa waa la taliyay isagoo aan weligeedii ahay yuu nabigu la taliyay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri hebel miyaa fasacluukum laa maala lahum waa faqiiran xoolahaysan kama bixi karo masruufkaaga iyo noloshaada kama bixi karo iska daa hebel miyaa dumarku garaaca laa yadacu casahu can caatiqihi dhangadiisa qoorta kama dhigo dumarka waa dilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam marka yacni waxa weeye gabadhii nabigu wuxuu kala taliyay calayhi salaatu wasalaam labadaan inay iska dayso bal ka war hadduu weli yahay weligii gabadha ma mas-uulka ka ah hadduu yahay oo yiraahdo cadar gabadhan ma kafeyn kartid yaa xaq ma weli xaq u leeyahay walaa shaka fi dalik xaq waa u leeyahay adiga marka haddii sharcigu waxyaalihii uu tilmaamay aad in yar kaga dhagan tahay intii kalena ama ay kaa dahsoonto aadan ogeyn oo marka aad weligii axkaamtiisii yacni ilaahay siiye subxaanahu casa wajalla aad ku tacadido waxaan leenahay maya wixii ilaahay subxaanahu casa wajalla uu fudaydiyey oo weliga u fudaydiyey oo maaragtay mas-uuliyad la saaray oo ah inuu gabadhiisa ama gabadhu mas-uul ka yahay cidda ka soo doonaysa oo maaragtay ikhtiyaaraad loo siiyey uu ku diidi karo oo mas-uuliyaddiisa ka dhalanaysa ayaad rabtay inaad fududayso oo aad laba ama mid ku soo koobto si aad qiil ugu hesho inaad mas-uuliyadda ka xayuubiso dabadeedna aad yacni waxay maaragtay iska guursato taana lama ogola waxaa ka mid ah waxyaalaha runtii sharcigu inoo fududeeyay laakiin dadka qaarkood ay ku talax tageen oo inay fududeeyaan aanay ogolayn dadka dhulkan inuu kula nool ama aan dhulkan kula noolnahay cafwan aynu ugu nimi ee deegaankooda diinta saa'idka ka ah waa kristan sharciga islaamkuna waxyaalo badan oo dadka kristanka ah lagula dhaqmi karo ama yuhuudda ama ahlu kitaabka uu fudaydiyey baa jira dadka qaarkood maqalaysaa wuxuu ku oranayaa dadkan lama oran karo waa kristan dadkan lama oran karo waa kristan oo markay Sweden ama Denmark ama Europe oo dhan ama Westernka la qiimeynay ma waxa la oranayaa laga hadlayo waa wadamo kristana mise waxa la oranayaa waa wadamo muslima mise waa yuhuud mise waa buddhism maxaa la oranayaa maxaa lagu tiriyaa shaki waxaanu ku jirin inay kristan yihiin shicaarkooda iyo calaamadahooda inay ka muuqataa calamkii baa ugu yaalla saliibkii ugu yaalla oo waxa weeye maaragtay boqoradii iyo boqoradii baa laga yaabaa in koofiyadii saliibkii ku dul yaallo dokumentiga baasaboorada maaragtay listaa laga yaabaa inuu saliibkii ku dul yaallo oo muslimaad sidato waddanka caynkaasa shicaarkii oo dhamiba uu yahay shicaar kristan inaad tiraada kristan ma aha ha warkaas sax ma aha warkaas sax ma aha arrinkaas markaa wuxuu keenay dadka qaarkood in axkaamtii sharcigu u fudaydiyey ee qaabkii loola dhaqmi lahaa oo meelaha qaarkood diintu inoo sahashay inuu marka adkaynayo weli dadku waa mulxidiin sidaa darteed axkaamtii sharcigu fudaydiyey ee ahlu kitaabka kristanka yuhuudda ma soo gudagelayaan
waxa kamid waxyaalaha la fudaydsaday iyaduna ee runtii ay nooran karno waa lagu talaxtay waxa kamid sawirka sawirada oo wadaadadu waxay bariyaan damay aad ugu talaxtagaan sawirku asal ahaan xaraam wey in wax la sawira asal ahaan xaraam wey hadiis aad u adagna way ku soo aroortay nabigu wuxuu gaarsiiyay calayhi salaatu wasalaam lacnad lacna allah al-musawirin sawirka nabigu waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam kan wax sawiraya iyo nabigu waa lacnaday sallallahu alayhi wasallam hadiis badan baa ku soo aroortay culimadu laakiin waxay ka soo reebeen oo yiraahdeen waqtigan hadda lagu jiro sawirka danta iyo maslaxada maaratay ee dan iyo maslaxada ay ku jirto waa banaay yiraahdeen kaas oo maxaa ka mid noqon kara sawirka booliisku qaado ee dokumentiyada lagu dhajiyo si amniga loo ilaaliyo sawirka dhakhtarku qaadayo ee xubnahaaga laga qaadayo si caafimaadkaaga loo baaro yacni waxa weeye maaragtay sawirada caynkaasu kale ay kuwa la midka ahi waxay yihahdeen baahi baa jirta sidaas ugu bannaayin waxay kaloo soo gudagelayaan wixii sawirho maslaxad diineed ama ummadeed laga leeyahay gaajo daran meel ay ka dhacday baad aragtay dadkii waxa weeye si aada dhibaatadan usoo gaarsiiso inaad u sawirtaa laa baasa dhibaato male xaaja jirta baahi baa jirta dacwadii oo kale wax u khidmaynaya ama diintii u nusraynaya oo qayb ka qaadanaya laa baasa dhibaato male laakiin sawirka hadda wuxuu noqday wax xuduuddii iyo xarkihiiba goostay oo la iskaga fuka haysto bal waxba suurtagala markaad muxaadarada ka degto in lagu yimaado lagu yihaha sheekh aan isla kaa sawiraya yaa waan isla kaa sawiraya waxa aad iyo aada u suurtagala waxaan leeyahay arrinkaasi waa fudaydin runtii la fudaydiyey aanna habboonayn runtii aan habboonayn la fudaydiyey wax sharcigu aad u adkeeyey sawirkan markaa nebigu lacnada gaarsiiyey qofka markaa uun dee uun sawirkiisa iska wadaa waxaan leenahay maxaa u daliilaa ha takfiifaadka keebuu soo gelayaa haddii aad mid ka mida ku sheegtana maxaa u daliil noqon karaya soo arki maysa masaladaasina waxaan leenahay aqwaal qiilal way iska jirjiraan culimada qaarkood sawirka shamsiga iyo dee wax sheegsheega laakiin axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam way caddahay inuu sawirku asal ahaan yahay xaaraam cillada loo diidayna nebigu waa cadeeyey calayhi salaatu wasalaam oo nebigu wuxuu yidhi dadkaasi ilaahay sancadiisii iyo samayntiisii bay shabahayaan waxay rabaan wixii rabbi sameeyey wax u eg inay sameeyaan arrinkana lama ogolaa adigoo bani aadamiga maanta walilahi almathalu alacla bani aadamku maanta warshadda yaree soo saartay telefoonka yarka ahay in laga koobiyeeyo jaynuhu ka koobiyeeyo dee ma ogola inay u tamar weydo mooye inuu intuu koobiyeeyo soo saaro isagoo malaayiin lama ogola may ogola oo diidaysaa ninkii wax qortay oo maaragtay maxaa kelmad yar qortay ama mawduuc gaara qortay ama risaalo yar qortay in risaalada iyo mawduucu qortay nin kale ka koobiyeeyo ma ogola dabeedna la shubtago ama maaragtay shahaado ku raadsado mamnuuc weeye ilaahay subxaanahu casa wajalla sidan wuxuu abuuray quruxda badan ee cajaa'ibta lehi adoo haddaad wax samaysan karto samayso laakiin wixii ilaahay abuurtay ha ku maaragtay ha ku ciyaarin wixii ilaahay abuuray subxaanahu wa tacala ha ku ciyaarin daa rabbi wuxuu leeyay iyadda ana abuurtay asmaada allana waxaa ka mid a almusawir ka wax suureeye ee si fiican oo qurux badan wax suureeye inuu sawirkii waqtigii nebigu jiray calayhi salaatu wasalaam nebigu diiday wuxuu ahaa mid gacanta lagu sawiro oo dee aanba isagu runtii wax fiicanba soo saarayn laakiin kani adigii buu ku soo saaraya laftaadii adigiiba halkan taagan soo arki maysa waxaan leenahay marka adiladu yacni waxa weye maaragtay waxayba aada ugu sii dabaqmaysaa oo aada usii maaragtay ay ugu dhowdahay inay si fiican u dabaqdo sawirka maanta jira saa darteed yaan la fudaydsanin yaana la sahladin suwarka caynkaasi marka ama tusaalayaasha caynkaasi way badan yihiin qolana ku talax tagtay wax diintu ay diiday oo iska fudaydsadeen qolana wax diintu ay fudaydisay ay waxa weye maaragtay ay adkeeyeen labadaa midnaba looma baahna haddii alla ka dhiga insha allahu tacala biidnillah waxa loo baahan yahay xaqu inuu meel dhexe joogo adiga marka qofka muslimka laga yaaba inuu diinta wax badan ka aqoon maxaa kula gudboon waxaa kula gudboon marka koowaad horta naftaada inaad ka run sheegto marka aada leedahay xukunka sharcigaa kuma dhaqmi karo in horta naftaada aad ka run sheegto oo aad ilaahay subxaanahu casa wajalla ka cabsato marka labaad wadaadka markaa makhraj iyo qiil iyo wax kuu raadinaya waa inaad weydiisaa sheekh horta daliil ma u haysaa sidan way ii fiicanta oba arrin qurux badane laakiin maxaa u daliila si qalbigaagu u dego haddii alla ka dhiga insha allahu tacaala ilahay waxaan ka baryaynaa inuu diinta iyo ku dhaqankeedaba inoo sahlo kuwii xaqa raaca ee ku dhaqma ilahay subxaanahu casa wajalla inaga dhigo fadhigan aan fadhino iyo meesha kulaylka badanna ilahay subxaanahu casa wajalla uu miisaanka xasanaadka inoogu daro aad ba u mahadsantiin wajazaakum allahu khayran axsana allahu ilaykum.